حلي مالنتي شلي هاد دولة الصومالية أي صو صارتي ديجنينا دنك أمنيجا يا سعدي اللي صور دافي وحا كردي. ديلك قرشي سنة كان عيا مجالا مقدشة كواس ولوجي سنة يا شعبية مسؤولين دولة دادا. مقدشة سيدا موقتا ديلك قرشي سنة. أيا كردي وحان حالة هور لاي كوسو كرديين أمنيجا عاصمة دا. حلي هول غلال غلال دقالما يا الشباب أي كالسودان غوبالا كاميدا الصومالية. كواس وصوبين ديجانا هور لاي لغالو رجال الشباب. isku dar dilalka ka dhacay muqdisho shalay maanta ayaa gaaraya ku dhawaad shan ruux digmooyinka dilalkan ay ka dhaceen waxay kala yihiin hawludaag daynile digmada dharkiinley waxana dilalkan geysanaya kooxo bastoolada ku hubaysan al shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dilalkii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada muqdisho galabta abaarashantii galabnimo kooxo hubaysan ayaa xaafada baaro waxay digmada hawludaag waxay ku dileen laba nin oo ka shaqeyn jiray gaadiidka u safra gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaan ahaybahan ay kasoo jeedeen magaalada cadaado ee gobolka Galgaduuda dablay hubaysan ayaa dil u geystay labada sinin iyagoo intaas ka dib goobta ay isaga baxsadeen goobta dilku ka dhacay waxa ka dhawaalamaha amaanka mana jiraan cid ay u qabteen dilalkaasi iyagoo intaas ka dib hawlgalo natiijo la'aan aan ka dhalan fuliyay goob joogayaal ku sugan goobta ay wax ka dhaceen ayaa shabeel la u sheegay labada nin lagu kala magacaabi jiray Cabdi Yuusuf Maxamed oo ku magacdheer Cabdi Zaytuuni iyo Kawta Farax Sheila goob joog ku sugan goobta ay wax ka dhaceen ayaa shabeel la ugu waramay sida ay wax u dhaceen walaalow maanta xaafadda Baaruba waxaa lagu dilay laba qof labada qof xaafadda Baaruba ayaa ka dhanka masaajidka Salaana hotel Salaama ayuu ka soo jeeday meesha labada nin lagu dilay labada nin waxay ahaayeen laba nin oo deegaanka dhexda ka soo jeeda laakiin labada nin waxay ahaayeen dadka deegaanka dadkan ay ahaayeen aniga xogta waxay igu soo gaartay horta inaan ahay qof xaafadda degan oo galabta markii waxa dhan ay dhacayeen aan taagnaa oon la socday xilliga dilku dhacay waxay ahayd abaaro waxay ahayd 11-kii meelaha shantii galabnimo inay ahayd aan jeclay walaalow dadlay hubaysan ay ahaayeen aniga sida wararka xogta igu soo gaaray qof garaashka tabaara kasoo horjeeda ayaa wuxuu annagoo meesha taagan wuxuu nagu yidhi xaafadaasina nala deganaa wuxuu nagu yihi labada nin dadleyda wax dhishay waxay soo dhigteen baabuurkooda baabuur waxay wateen filbar meesha ku ay wateen baabuurkiia markii meesha dhigeena waxaa la yidhi war nimanyow maxaad aheydeen baabuurkaa meesha aadna soo dhigteen meeshay baabuurka dhigayaanna waa meel baabuurka sekanka lagu gabo meeshana meel baabuur sekan lagu gabo marka intii ay sidaas aheyd nimankii waa baxeen nimankii markay tageen ay jirki soo fuliyeen ay baabuurkooda soo qaateen baabuurkii caadi u qaateen meesha dilku uu ka dhacay oo nimankan dilka lagu geystana waxay ahayd meel saldhiga baaruba ku yaalla waaxda ay ku taallo waaxda afaraad ee xaawataaka meesha ay ku taallo waan weeraradan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo deegaanada ku xeeran iyadoo qaar ka mid a gobollada dalka ay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayaal shabaab cabdisatar xaaj cali tv ga shabeelle